وبرنامج داغ وخبرشاء وشركه هرمو تيليكوم يا سلام صومالي بنك ايغو تالا غالين ان اي متقانا اي او قيب قاتان ان المال غليو دايرته يا قونت دلكينا ان المال غليو مستقبلك يو هوغامياش بري دلكينا يو دتكينا ان دفعدان ودفعدي سدحات waxaa jirtay laba duud ayaa ka horeeyay in hadda suudanka arday waxay ku noqon doonaan 90 arday dadka ilaa hadda ku guuleystay daaqada waxbarasho hormuud telecom arday soo dadaashay oo ka soo baxday 200 qofood oo dhashay daaq waxbarasho aad bay u mahadsan yihiin waxana aad ugu mahadnahay celinaya kaalintii iyo dadaalkii juhdigii soo maray waxaan kala aan rabaa in aan meeshaan ugu mahadceliyo waalidiintii ardaydaas dhashay oo aan aaminsanahay la'aantood inay heerkan soo gaari lahayn oo ama ha noqoto juhdi ama ha noqoto qarash ama ha noqoto waano iyo muraaqabeyn ee meeshaan ku soo gaareen aad bay u mahadsan yihiin ardayda hawshan soo gudubtay maanta marayso inay helaan nasiib noo helaan inay scholarship ay helaan waxaa laga rabaa hadde in ay kaalintooda ay sii wataan oo dadaalkii iyo maartay juhdiga ay wadeen ee meesha ka sii wadaan oo hadda wixii laga sheekeynayay oo ahaay inay ama tahriibaan ama ay lumiyaan kaalintan aysan dhicin waxaan rajaynayaa in dhammaantood ay noqdaan meeshii laga rajaynayay meel ka fiican meeshaan jooga ee afar sano soo caafad qaba aan maaragtay muxuu ahay goolka uu lahay aan gaarin waa qasaare marka arda walba ha iska fiirsho inuu ka haro ardada uu dhex fadhiyo oo tahriib iyo waxaan loo baahnayn iyo saaqidnimo oo uga haro waxay ku reebaysaa calool xumo cimrigiisa inta ka dhimana marka intaas ardaydiina meesha maanta isugu timid inaad ka dadaashaan waalidiinta dhashana inaad arintaas aad uga dadaashaan ood kaalmaysaan haddaad rabtiin noloshiinna inaad badashaan waxaad ku bedeli kartiin waa tacliinta tacliintaas waa inaad ka faa'iidaysataan fursadda laydin siiyey waa inaad ka faa'iidaysataan noloshiinna sidaad wax uga badashaan waxaa la yidhahdaa waddan haddaad rabtiin inaad qaribtid oo baabiisid waxaa ugu muhiimsan oo lagala dagaalo waa tacliinta weeye haddaad tacliintu ay tacbaan noqoto oo hoos aada u hooseyso waxa weeye waxaad abuureysaa injineero la-aan fuundiyaal ayaa soo baxaya guryaha si qaldan u dhisa si kuugu dumaan scientistyaal beenaha soo baxaya maxaan ku yidhaha macalimiina waxba garanayna soo baxaya marka runtii tacliinta in lagu dadaalo oo jiilba jiila uu gudbiyo oo dadka wax la baro oo noloshooda dadku say wax u bedelaan noloshooda u bedelaan ayaa aada iyo aada muhiim u ah